saameynta abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka oo ay magaalo xeebeedka Barawe ka mid tahay deegaanada ay saameysay ayaa wafdi ay hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Al-Maghzuumi oo ay wafdiga qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir وزير كوغين كقرشين تحكومة دا الصومالية محمد عبد القادر إيه مسؤولين كلا أو كاترسن دولد دا فدرال كالصومالية إيه دولد قبلايات كوفور قلبيد آيا وحا إيماات يسوو غارين ديق مدى براوي قبل كشبه لا هوسي وحانا قرون كالديارة دا همقالة دا براوي كسو دويي مامول كقبل كشبه لا هوسي قدوميا ديق مدى براوي أهنا دوقة ديق مدى دكتر ليبان أبوكر عثمان بافو وضياشة ديق مدى ururka haweenka ururka dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan wafdiga ay hoggaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Qadiije Maxamed Al-Maghzuumi ayaa kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha oo sida baan u saameeyay bacaadka wasiirka ayaa xog wareysatay dadka ku nool xaafadaha oo sida baan u saameeyay bacaadka intaas lagu marayaa hadda oo amsoomta lagu ku degto hadda dhul noqdayba marka dirir badan u baahan yahay hadda xaafadahan qofka markii ruba abiri soo cuno 100 gram oo arab ku jirtaa hadda adeeso meega guriga dugo 100 gram oo ciid ku jirtaa ma hajira guriga si kasta u wareejo kor u soo galaa waa buubaabe aridi badawesh soo qaadayso gudoo kugu imaana guriga duugmay u sheeg guriga duugmay u sheeg ha waa baka waa la duwaa dumay waa ka darbiga waa ka waa meega way tirado tirada markay yartahay 14 guriga maana markay aan dara qiyaaso wixii kale waa ku socdaan ha nacab waa ka hadda guriga waa kan darbiga hadda taagan guriga waa gudoomiye ku xigeenka qorsheynta gobolka Shabeelaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto qashinka lagu shubo bada qashinka marka dadkan halkaas waa u jeedaa hada buur dheer waayo qashinkii hadoole dadkaas ma aragtahay waa ka soo tuuraan hadii laga guro laga guro laga guro la daldala hadana soo yaala iimaaneysa sababtoo badan waa keenay dadka waa keenaya dhibaatoas ayaa jirto saasoona qashinka meesha ku yimaada wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada wasiirka waxbarashada gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose kan degmada Barawe ayaa waxa ay geedo ku beereen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Barawe wasiir Qadiije Al-Maghzuumi ayaa waxa ay ka warbixisay safarkeedii ee maanta ku timid magaalada Barawe tanahay ina maanta ku soconahay Barawe oo halkan u imaanay aniga iyo wadanka ballaaran zero iyo wasiir ku xogay wasiirka Koonfur Galbeed oo biyaha isbeddelka cimilada gudoomiyaha in dhammaanta wasiiraha ila socdo halkan waxa ku imaanaya booqasho oo in dheereyno arrimaha deegaanka ee isbeddelka cimilada halkan ka socoto bacad celinta xeebaha iyo xaaladaha badan ka socoto diyaar waxaan nahay inaan wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka wada shaqeyn hufan inay halkan ka bilaabato horena u jirtay xiriir wanaagsan haddana aan sii rabno inaan meesha ka abuur qaadno sida kaliya lagu qaban karo shaqada waxay tahay inaa leen day meesha xaaladda ka jirto assessment lagu sameeyo sida samata ee timkan ee wada socna wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wafdiga la socday ayaa booqday iskuulka farsamada badda isagoona xog wareystay gudoonka waxbarashada gobolka iyo kan degmada Barawe wasiirka ayaa ballan qaaday in la dhameystiri doono baahiyaha iskuulka farsamada badda dugsiga kalluumeysiga iyo culuumta badda dugsiga sare ee kalluumeysiga iyo culuumta badda wuxuu ka mid yahay 12 dugsi oo farsamo oo ay wasaaradda waxbarashada qorsheysay in laga furo dalka bisha September ee soo socota hadii Ilaahay yiraahdo waxaanu soo dhameystiri doonaa baahiyaha dugsiga uu qabo waxaanu keeni doonaa macallimiinta uu u baahan yahay waxaan isku dayeynaa in wax soo saarkii dhabta ahaa dadka loo jiheeyo Ismaan Awis Bahar Telefishika Universal magaalada Barawe